مجال دن أو صدق كون أوقف يكون أولاد أما كنت كون أوقف يكون أولاد أو وضع بناك تورن قبلت كجبلان تاقوين كموجين أرجع عطاء قريه سيلات وحاسي كرنية وحي لدى فتح هذا وبيك جبا يدادت ككدا شيء ربابك أي كجيل سنيان دي كان ذا دعه قبل كجدو دت بدن أي إلى تجين دادت كهالك قوة كلنا أي كجودن سيهين دي كان ذا بيه أي هرقيان دت كي أقو بدنا هيا كبر كأي قريه هذا مدى شامد نمدى جبلان هيا باق دك دقا وحي كسو سارتي فتح هذا الروب ككدا أي دي كان ذا أمره وبيك جبا مدى شايا شكتي إن دادت ككدا شيء بيه الروب كه iyo sidoo kale fatahaada wabiga Jubba ay harqiyeen deegaanada oo maro wabiga gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka Gedo iyadoo dad badan biyaha iyo daadadku ay la tageen waxay ugu baaqeen dawladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaha gargaarka dawlad goboleedka Jubbaland ganacsatada iyo cid kasta in gurmad la gaarsiiyo dadka degan deegaanada biyuhu ay kala jireen ee gobolka Gedo si loo badbaadiyo dadka shacabka waxyeeladu ay ka soo gaartay daadadka kala go'antahayba 3 4 5 meelood oo kala go'antahay waa magaalada Luuq waxaa shan lix meelood oo kala go'antahay ee meesha la yahay buur dhuuba buundada kaliya ee ugu weyneed ee meesha ku taalay inay gooday in ka laba garanayo waxa ka mid ah meelaha aadka masiirada ay aadka u saameysay oo waliba aan xitaa wax u hadlay aysan jirin ee bar dheera waxa weey bari galbeed bay waliba dhaxmara suuq weyna bariga ku yaalay ee buundada waxa weey hadda waxa qarka u saarantahay magoysa baa leeyahay maxay biyihiisa ay u garaacayeen bay ayda ma waa qalocsan tahay waxna waxa soo dhaw waa masiibo dhacaysa wixii ka sii hooseeyay ilaa buuraha waa sidaas okay dhobley waxa way waa biya fadhiye garoonkeedi magaalada dhan waa biya fadhiye meeshan yahay ceel waa biya fadhiye guriyo dhan baa dumay dhibaatooyinka inta la eeg wax ay gargaar la soo gaarsiiyay oo gacanta lagu soo gaarsiiyay ama dad laga sugi kara maaha dadka Soomaaliyeed iyaga soo hiilin jiray jaaliyadaha waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqayna waxa ay hayaan in Ilaahay baa u barakeeyay inay dadka soo gaaraan oo waxa ay soo sadaqaysan karaan ama ay ku soo tabaruci karaan in ay la soo gaaraan degmada Baar Dheere degmada Buur Dhuubo Ceelwaaq Luuq Garbaari sidoo kale Jubada hoose sidoo kale Doolow Ceel Cadde naftirkiisa waa maartay waa gaartay dhibtu waa ay gaartay Jubbooyinka waa Jamaame Dhoobley Afmadow Badhaadhe intuba macnaha biyuhu waa ay maasheeyeen runtii degmooyinkaas oo mudan runtii kulligoodba iyo dalka dhan oo mudan in loo gurmado oo si walaalnimo Ilaahayna loogu dhawaanayo subxaanahu wa ta'ala dadka hadda gobolkan Gedo ilaa maanta la soo sheegay 18 qof baa la sheegaya oo biyuhu ay waxyeeleeyeen barakocuna warkiisa haba sheegin iyo dadka oo dhulkoodii iyo beerahoodii ay qarqeen oo dalagii xataa dadku ay ku xisaabtamayeen uu qarqay sidii halkaanba looga xusay jihad kasta oo ay khusayso ayaan gurmadkaas ka filanayna haddii ay tahay jaaliyada Soomaaliyeed haddii ay tahay dawladda dhexe haddii ay tahay dawlad goboleedka Jubbaland haddii ay tahay hay'adaha international community ee kala duwan ee maaragtay ka shaqeeya gargaarka aadanaha haddii ay tahay kuwa sub contractor ka qaata NGO-yada iyo hay'adaha reliefka ee kala duwan ee ayaguna maaragtay ka shaqeeya gargaarka aadanaha ayaan waxaan leenahay kulliiba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu ku duwo sidii ugu soo banay inay dadkaas ugu gargaaraan shirka waxa loo qabtay waxa weeye baaq ku socdo jaaliyadda u dhalatay gobolka Gedo meel kasta ay joogto ama beesha sade khaas waxaan ku ah caruurtiina iyo hooyooyinka waxa ay biyo la tageen waa ayaga meel kasta waa jirtaan adduunka waxaan marka baaq u dirayaa beesha sade si degdeg ah gobolkaas inay ugu soo gurmato waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka golaha wasiirada hay-adaha masiibooyinka in gurmad degdega dadka loo sameeyo jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka dadka wax sadaqaysan kara dadka muslimka hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdega dadka loo sameeyo sadaqa la baxa ilaahay dartiisna u rabaxa waxa la idiin dhiibay in waa la isku imtixaanay ilaahay dadko dhan waa u heli karay maalku u heli karay ilmuhu u heli karay la isma siinin war ninkii beer yar lahaa beerta biya la tagay ninkii wax yar oo raashin ay gurigu u yaalleen raashinkii biya la tagay qofkii mana shaqeeyo meel uu ku tiirsan yahay ma jiraan de ilaahay bay taladaas ag taalla laakiin dayac badan baa meesha ka muuqanaya hay-adaha qaramada midoobay beesha caalamka
مسؤولين الصومالي مد وهر قبل يمد دولة دحرة هل ربع سيد جود ومد الصومالية وهل إسكربا جود مد على إسكربا نمعك استن نصام بيل هذا اللي جير نصام توم بندري ميناي نمعوين بدل كذا عادي أنت أي شيء سي أنت نمع نمع هذا اسمح لي اللي قف إذا يا كبر أنت قصارك كذا عيسى إلهي ما خرطكم ما هذينا مدل بعد إلهي وحوي دي سنينا أستجن نمع هذا نسين نصام تيدا إنه نقبل بعدي إلهي أصاب بقرة أصاب نمع هذا نسيء إنه صنع فن وقدرن وإلهي نمع هذا نصام تيدا إنه نقبل بعدي إلهي ما هو دي سنينا باقي ك أتكستوا وقصي أمرتوا دريا هل غفون قارو الله الله يمله أتكستوا باقاس وقصي أو حكتري كرتان ودريا يوم تقبلت كجبلان تاقوين كموقين أرجع عطاء قوريه سيلات هدنا أننا هل لينو باقا جودين وانا دانتا ها أقر متى ذاتك أي مسؤولكو تاي دوم تقبلت كشاغنيس ها أقر متى مسيبا قد عدوين وجوداي وحان معنا لهين إي سرير آنان dadka macna ugu fadhin maani walba inay dhaqaale ku bixiso u fariisad diyaarada dadka lagu guro halkaan laga xabiyo Nairobi la isugu geeyo shirir la socod maxay shirirka sheegayaan dadka loo shiray booyber hor dadka la fiiri dadka la fiiri afarta ruux oo markaas maamulka dhex taagan ee cid masuulka ka amaa dadka dal ee dad buu rugmadeen buundooyinka eberra dadkii eberra noloshii eberra meel la taagan yahay male dadaa geedaha kor saaran waxa dhacay waa loo gaay hebel waxaad ogtahay muxuu sheegaa weey wala wadoog yahay waxa ka dhacay meesha cidan ogeyn ma jirta dawladda Jubaland waxaan leenahay marka dadka u gurmada cid kasto wax gaarsiiso mas'uuliyad kasta ay sheeganayso iyo shakhsi haday tahay iyo dawladba ayadana waa mahadcelinaynaa marka waxaan codsanaynaa in dadka loo gurmado guud ahaan Soomaaliya dhibaato jirto laba kaafin karo dawladda Soomaaliya inay u istaagto arinta ayada wax kale la qabta inayna jirin wixii laga shaqeeyo inay noqdaan daadadkii dhibaatooyinka dadka Soomaaliya gaaray iyo siday u kala daran yihiin in wax loo gaarsiiyo loona istaago Zakariya Ahmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho.